isbitaalka weyn ee manhalay magaalada burco oo bulshadu ay ka heshay daawo waafiya ayaa maanta si rasmi ah maamulka isbitaalka ugu dhawaaqay inay dadweynaha u keeneen dhakhaatiir khibrad fiican leh iyo weliba sheybaar casri ah. Maamulaha dhakhtarka manhal dhakhtar cabdiraxmaan axmed raage ayaa sheegay in bisha sagaalaad ka wadeeda ay dadweynuhu dhakhaatiirtaasi cusub ugu geli doonaan lacag la'aan muddo 2 toddobaad ah iyo weliba qiimo dhimis ballaaran ay heli doonaan. waxaan ku talagalay mar haddaan ahayn xaruntii ugu horreysay burco ka bilowday ilkaha samayntooda ilkaha rasmiga ah kuwa caaga ama kuwa rasmiga ah iyo daweyntoodaba inaan markaa dhakhaatiir cusub keenay oo ka khibrad badan kuwii hore oo 2 dhakhtar ayaanu keenay iyo markaa sheybaadhkoodii waxaan ku talagalay haddii eebaydmo bisha kowdeeda inaanu bilowno kaarka inaan free ka dhigno kaarkii lagu geli jiray $5 ahaa si aanako dadweynaha ku soo dhoweynayna oo markaa ugu naxariisanayna labada weyga ugu horreeya bisha September qiimihiina ka dhignay markaa discount ama kalabad 50% ayaan markaa u sameynay taarka ilkaha lagu toosiyo lagu geejiyo orta la yiraahdaa ama taqwiim la asnaan baa la yiraahdaa kaana qiimihii caadiga ahayna 50% ka qaadayno ayaan markaa dadka u sheegaynaa oo ugu bishaareynaynaa haddii 2 qof oo markaa ay walaalo yihiin mid markaa inaan mid discount ga dhigano midna markaa lacagta laga qaadayo haddii markaa labada daan qof uu baahan yahay mid inaan iskaam ka dhigano midna markaa lacag laga qaadayo waxa kale aan markaa dadka dadweynaha bulshada reer burco iyo tog dheerba ugu bishaareynaynaa iyo nawaaxigeedaba in markaa ardayda jaamacada iyo iskuulada tixgelin dheeraad aanu siinayno waayo waxaan ogaanay baahi badan inay ka jirto xagga dhallinyarada kharashkiina iska yar yahay waddanka duruuftiisina ay markaa uu axwaalaysan yahay waxaana qofku ku bixinaya installment ama waxa la yiraahdo hafto inuu ku bixiyo oo ilkaha mar haddii shaqadoodu tahay mar qura aan la wada dhammaynaynin oo kolba qof soo noqonayo in qiimaha haddii aan wada hayn marba qayb laga qaadayo sidaana markaa mucaamulo wanaagsan iyo rajiister loogu furayo taasina waxa weeye qaybta ilkaha qaybta dumarka waxaan keenay dhakhtar khabiira oo masriya oo qalaya qalitaankii markaa casriga ah ku qalaya khaasatan markaa laparoskobiga waxaa laysirgabi soomaali tiraahdaa waxa weeye iyadaan qofkii la dilaacinayn in qalitaan sameynaya waxaan ugu bishaareynaynaa haweenka markaa haweenweynaha soomaaliyeed ama soomaaliland iyo soomaaliya tog dheer intaba in markaa tuubooyinka xidhnaan jiray ee loo tegi jiray addisababa ama debedaha loo tegi jiray ee dumarku ka caban jireen dhalmada kaga caban jireen qalab lagu furayo inaanu keennay dhakhtarkaasina markaa uu bilaabayo hawshiisii uu wado hal hospital burco waa non profit hospitalis baa la yidhaahdaa waa cusbitaallo aan faa'iido laga rabin laakiin bulshada loogu adeegayo isaguna uu isku wadayo shaqaalihiisana uu markaa ka masruufayo nadaafadiisi iyo wanaaggiisana uu markaa isagu dhammaystirayo mar haddii goob caafimaad tahay sidaa darteed discount markaa aan meelaha kale laga helin ama qiimo dhimis meelaha kale aan laga helin baanu samaynaynaa qodobka 3aadan dadka ugu bishaareynayna waxa weeye dhakhtarkii sanka cunaha iyo markaasi dhegahaba oo bermana oo joogto markaa u joogaya in isagana uu imanayo wiiga soo socdo oo registrationkii iyo diiwaangelintiina ay bilaabantay waxaana la samayn doonaa markaa dadkii samecada dhigaa loo gelinayay kuwii markaa qanjaa laga goynayay kuwii markaa burooyinka laga jarayay markaasi sanka dhegaha iyo meelaha la yidhaahdo markaa qarsoone markaasi dalqada intaba dhakhtar ku takhasuso gaar ah ayaanu markaa isagana keennay oo imanaya markaa wiigan soo socda laakiin diiwaangelintiisi waa socotaa mahad cali goodir star tv burco